عليكم ورحمه الله وبركاته كان اسكوسور بعد ماركه لي مقال اصبح حلقه نقل سبعتان وراش في نص خوفك لا لا ولا لكن الري راش لا سو نقول على اكثر فضنا عطانا نقول شفت سبسكرايب دع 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 نوسي مش عص عدين انا جامك قناه كين واي من كمين كين واي ان هذا لا يهي سو نقول على اكثر مقال كين معاه وحو كسبسن يهي مقال كين ما انت وحو كسبسن يهي والرياكشن هيس عصب وصو صار دوني بي مش عن كلمه ما لوجن بعد يراها ان دوني بي ذا وان اند اونلي وكو هاويان افرو بيت كذاك اصل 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 بلا وين كان دوني بي اس دي صار رياكشن كب الحين انا مش عن كلمه ما يلعبين صح حفر مش كلمه انه يلعبوا معه ارغنا دوني بي مش كي بيتحكوا كي من دوني بي انت عارف كيف دوني بي مش كي بقول كذا كيش لايك نو صار شير كري كومنت جو نو دي ريكلي ليتس جو Oh, it's Shaky Day on this Lord. War fiuga lagu soo galay caadi ma aha intro giisa shinado. Haddii inta ka garanay caadi ma aanta. Ma yara inta way. In baa samayaa. Baba. qorofta lagu sheegay waa cameraman-ka oo wixii aad taqaan wax kale ka soo saaro hadda meesha hadda xaraya in saa qorux badnayn laakiin kala grade kiisa iyo shuruudka in aad ka qabtay qorux caadi ah inuu sameeyo saaysta dirito meeshan kaymin meela dirto socod uu dhamaana hala leexan iyo toos dirto macna toos ma iloobin meeshan ka imid ariyad ahbadan xawaa ah kuskustan qano soo qabato doon bii mid kale aan eraydi soo qaar ma fahmay ah stad iga hoos baxsan tan siibkiina qabtiin ninkii ilaa meeshu ka imaaday bal waayo meeshan kaymi maylaabi haylaabi tawdami waxaan qoyay taali haylaabi amniga ma la fahmaa midna yaa meeshan ku qabtay maxaa waa bal naqo wakati dayo ma yeeli kadi shaqay ila dilay laki oo ma joojin kale noqo waa weeyo iraadmay wakati dayo laki shaqay ila dilay oo ma joojin yaa doon bi ma la fahmaa erays blaayla بنان كمركا وبحي مهابين اي لا ما سمعت تبابين يا بنت انا على كلمه يوالي كلو بدنا ديرو ما الهي ليجندري سو بالام بال يا الهلي وجهك تستو كالهلي وجهك تستو كالهلي اكو حد من ناحيتك يمكن يصير واي Miami what you got at this to Kailali Skailali Meshan came in my love Meshan came in my love Hey Meshan came in my love Wakas Meshan came in my love Habado ku kaayo qurux badan meesha joogta kuskusto meesha ka timidha ila bin hey Meshan came in my love Meshan came in my love Meshan came in Hata lan robalka mana اسكت بالي بالي اسكت دو غيا مالجين قديرو يالا لكن كاميرا دا لوغو قرخنا حصل ليدايا عادي ما اهمش قربا كاميرا مان كادي مسكح لي سفرسات هاي ايش ارتو كوك دوبيا سؤالي عوسك عيار ما دوبي استاي زمان طول لكن حق لنا سنه قدا يعني وي درت عار انت بحثان بنان كدور درت عار عار ونو دالسين ونو دالسين وحو واحد بدل باش صار كل اي لاف ماي باشان كايني ماي لاف Quello sanai haga yo inta halai give me that shit till yeah gir gir hay sanai sibla yashad ariga waska tagay ay qoratna don bi an eris habad mka fahma eh kay kaso bahtai for me halai i go high mesari for me halai i go high mesari eh kuskuzi eh Sulsari, hersa Kas, bibshamia, isu aliba
الرسول ساري ما هقرا لك وقرا تاي ميد ان دي جيبوتي غير ساري هاي جو هاي ما ساري الرسول ساري onsigan blue ke wa mahay cagaar ke horta onsigan la orday maayo ma arko color kale bakora swata bakora tuuran lo boom lo qadana ay waxa dooni biinyo wasku ciyaartu waxa loo isku dadartay dooni biyo wallahi billahi tala ne wa asta ina si fiican u dhigisto moogiye eriyad iyo muusig waa is dhexgelisanayo muusigna heesto waa macaan tahay nin bii saaxo carab ka ma xaka heesto waa nureel nuusa walaalkeyo xanoo soo jeeshay bilaay ku yahu hay tiri soo ciri ba carabka ka qaniinta quraansho gaar ka noos diyaar sanka simatay hay soola shana simo sanka simatay soola shana simo yalo wala ya sanka simatay oo soola shana simo gaaye hoy sanka waad qorto waad simatay soola shana simo soola shana way weyn gurban sanka gurban ka hadda simatay soola shana qodraybu haysto waad dhamaata ana la eray hatta isku toosin aan ka fahmin hadoon dib u dhigaysanaa suqleer kaskeed waa qoraa meeshan ka imid may laabin war meeshan ka imid may laabin oo wal ka imid imid may laabin hest waxa si inta suq suq oo gabiirna muqaal keenay inta ku kulmi doono muqaalka xiga hadda ka heshay like ta noosa subscribe kana iyo comment iyo share ta waan dhigay doon bio haddii kadib marka soo heesay si brother k xawo ereyada soo kala bixiso oo fahno ingiriis iyo waxa isku keen dadka markaas waxaan fahmiyay saaxo kuurarena walaalo san wax ka bedel waqas moqaalkii raay goobna inta soo gogweynina assalaamu calaykum waraxmatullaahi